kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiraween qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ugu doroon ciidamada booliska oo gacanta ku soo dhigay nin gowraca wiil waadeer u ahaa askar ka tirsan Mareykanka oo lagu waayay xeebaha Soomaaliya oo la xaqiijiyay geeridooda qaramada midoobay oo dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ugu baaqday inay ka wada hadlaan khilaafkooda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo la kulmay ra'iisul wasaare hore ee dalka akhbaraadkii dibadda intiisa kalena waxaad ku daawo doontaan faahfaahin dheeraad oo ka soo baxay dad lagu laayay rooshka kooxa yuhuuda oo magaalada qasa ku dishay macallimiin jaamacadeed iyo arday qodobadaasi qodobo kale aad ku daawo doontaan ee ku soo dhawaada warka kooban ee Hiraween haddii aan ku bilaabno ciidamada booliska Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay nin gowraca wiil oo adeer u ahaa falkaasi oo ka dhacay degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho ninkan oo ku eedeysan inuu gowraco wiil yar oo da'diisa lagu sheegay in ay jirtay 8 sano ayaa booliska Soomaaliya waxay ku sheegeen in ay ku hayaan baaritaano dheeraad ah isla markaana la horkeenin doona cadaalada dhacdadan oo ninku ku gowracay wiilka yar ayaa dhacday shalay oo xad ahayd xaafad ka tirsan degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho ay yeeshay lama ogo wiili sababta rasmiga ah oo keentay inuu ninkan gowraca wiilku adeerka u ahaa ciidanka booliska saldhigga degmada Xamarjajab ayaa maanta nin gowraca wiil oo adeer u ahaa falkaana ayaa dhacay abaar 11kii wuxuuna ka dhacay degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay tariska ciidanka booliska gobolka Banaadir Muqdisho iyo meelo ka mid ah gobolada dalka waxaa mararka qaar ka dhaca dhacdooyin noocan oo kale ah waxaana shalay ilaa xalay si weyn loogu hadlahayay dhacdadani ka dhacday degmada Xamarjajab ee magaalada Muqdisho saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in laba askari oo Mareykan ah lagu waayay xeebaha Soomaaliya geeridoodana la xaqiijiyay labadan askari ayaa la sheegay in la waayay kadib weerar habeenimo ah oo lagu qaaday markab Iran laga leeyahay 11kii Janaayo ee bishaanay inta uu howlgalka socday hal askari oo ka tirsan ciidanka badda Mareykanka ayaa ku dhacay biyaha badda midkii labaad ayaa raacay isagoo isku dayay inuu soo badbaadiyo askariga ku dhacay badda kadib 10 maalmood oo baadi goob ah oo laga sameeyay in ka badan 20 meel oo laba jibaarankaasi ay gacan ka helayeen maraakiibta Saybiin iyo Japan ayaa xaqiijiyay in labadaasi askari ay geeriyoodeen. Saraakiishu waxay sheegeen inaysan soo saarin xog dheeraad ah oo ku saabsan labadan marxuum iyagoo ixtiraamaya qoysaskooda. Qaramada midoobay ayaa ugu baaqday dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya in ay ka wada hadlaan khilaafkooda u dhexeeya heshiiska badda ee Itoobiya ay ku gaareen Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi. Heshiiska labada dal ee dhaca geeska Afrika ayaa cirka isku sii shareeratan iyo markii dalkii Itoobiya ee aan badda lahayn uu heshiis la galay Soomaaliland 1 Janaari ee sanadkan cusub 2024 heshiiskaasi oo sheegaya in ay bad ka hesho marinka badda Cazaa hadalkiisa ayaa waxa uu xogayaa guud ee qaramada midoobay ku daray in ay hormuud ka yihiin Mareykanka Shiinaha Midowga Yurub Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta ee ku aadan in la ixtiraamo madax banaanida Soomaaliya dowladda Soomaaliya ayaa heshiiska badda ku tilmaantay mid falgardarro ah oo Itoobiya ay qaaday sidoo ku cad heshiiska Soomaaliland waxay ogolaatay in 20 kiiloomitir xeeb ka mid ah laga kireeyo muddo 10 sano ah Itoobiya oo doonaysay in ay sameysato saldhig ciidan iyo deged ganacsi magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa ku sii qulqulaya wafood kala duwan oo ka qayb galaya caleema saarka madaxweynaha mar labaad dib loogu doortay Puntland Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa xalay qasriga madaxtooyada ku qaabilay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Kuushin iyo siyaasiyiin kala duwan oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalkeena Soomaaliya Saciid Deni ayaa mas-uuliyiintan ugu mahadceliyay imaatinkooda Puntland iyo ka qaybgalka caleema saarka wuxuuna warbixin ka siiyay xaaladda Puntland iyo doorashadii uu mar labaad ku guuleystay xalfadda caleema saarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa lagu wadaa in 25ka bishan ee ka dhacda magaalada Garoowe waxaana xalfadda lagu casuumay oo ka qaybgalaya madax kala duwan oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka ugu door korona warkeena gudaha balimkana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door koron ciidamada Israa'iil ayaa weerar ay ku qaadeen magaalada Qasa waxaa laga diiwaangeliyay dambiye kala miisaan culus oo qaarkood si tartiib tartiib ah kiisaskooda dib loogu soo
fogaanayo iyadoo xitaa lagu soo bandhigay meelo ka baxsan saaxadda dagaalka ee ka socda kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ee fadhigoodu u yahay dalka Switzerland ayaa warbixin ay gudbiyeen waxay ku dareen ciidamada yuhuudda ee sabab la'aan u dileen 94 barafsoor waxayna dhigayaan qodigayay jaamacadaha magaalada Qasa macallimiinta ayaa intooda badan lagu dilay goobii ay wax ku baranayeen ardayda iyadoo qaar kood ay duqeymo ay u geysteen kooxaha yuhuudda dhinaca kale hadii aan ku sii socno akhbaaraadka dibadda ugu yaraan 27 qof ayaa lagu dilay weerar duqeyn ah oo ka dhacay dalka Ruushka sidoo uu ku sheegay hoggaamiyaha gobolkaasi wuxuuna sheegay in tirada qasaaruhu ay sii kordhayaan kooxaha ka tirsan ciidamada Ukraine ee ka howlgala gobolkaasi ayaa sheegay in aysan u geysan weerarkani ay sheegtay Ruushka sawirro ay daabaceen wakaaladda wararka ee Reuters ayaa u muuqanaya kuwo muujinaya dukaamoon burburay iyo sidoo kale meedada daadsan wadooyinka dhinacooda inta ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii koobnaad kala socoteen warbaahinta Hiraaweyn waxaan la socodsiinaysaa Qarax Cabdullaahi Cismaan warkan warkeeginta ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idin leh nabadgelyo Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees airtime xidig 204 reseller xidig 300 afar gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo